Kuuriyada Waqooyi ayaa diideen wada hadal dheeraad ah la gasho Kuuriyada Koonfureed iyadoo go'aankeedaas ugu yeedhay mid gabi ahaanba dhashay ficil Kuuriyada Koonfureed waxay soo saareen warbixin ay ku jawaabayso khudbadii uu shalay jeediyay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Manu Chu dhanka kale agalinkii hore ee maanta oo Jimcaha Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo ay ku turtay badda sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed waa tijaabadii lixaad ee ay samayso Bong wax yar bilo gudaheed labada gantaal ee aan la cabrin noocooda ayaa la ganay abaar sideedii saaka waxayna jireen masaafo dhan 230 kilomitir iyo 140 milis lix maalmood ka hor Kuuriyada Waqooyi ayaa badda Jabaan ku riday laba gantaal oo ridada gaabana tijaabinta isdaba jooga ayaa imanaysa kadib markii madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay isku raaceen mar ay kulmeen bishii Juun inay dib u bilaabaan wadahadalladii nukliyarka oo Kuuriyada Waqooyi ayaa horumarinta hubkeeda nukliyarka ku mutaysatay cunaqabateen caalami ah khudbad uu ka jeediyay xuskii markii ay Kuuriyada xornimada ka qaadatay ayaa uu madaxweyne Moon wuxuu wacad ku maray inuu mideyn doono gacanta Kuuriyada sanadka 2014-ka Kuuriyada ayaa laba dal u kala qaybsamay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida madaxweyne Moon ayaa sheegay in hadafka guusu baabi'inta nukliyarka ay tahay ta ugu muhiimsan iyadoo wada hadalla waqooyiga iyo koonfurta ay muuqato kuwa aan midho dhalahayn wasaxaafadeed ay soo saartay ayaa waqooyiga su'aal gelisay micnaha wada xaajoodka hadiiba ay koonfurtu sii wado dhoola tuska military isla markaasina laga wada hadlo danaha labadaasi gobol wasaxaafadeedkan ayaa Moon lagu cambaareeyay waxaanu xitaa isweydiiyey haddii uu fikirkiisu yahay mid la maqli karo marka uu soo hadal qaado wada hadallada u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta isagoo ku dhawaajinaya qorshaha 9 maalmood gudahood lagu wiiqo ciidamadeeda Kuuriyada Waqooyi ayaa cara ka muujisay dhoola tuska military ee Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanku ay wada jir u sameynayaan Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo wararkii Star